miisaaniyadda 2022 in golaha ugu shaqeeya sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ku soo dhaqangeliyey xildhibaanada inta oo golay gacanta taagtay. golaha deegaanka degmada Gabiilay oo salaasada 8 February fariistay kalfadhigoodii afraad ayaa ku ansixiyay oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2022 ay ku shaqeyn doonaan golahaasi. kalfadhigani oo ay ka soo xaadireen 7 mudane ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiilay Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxana uu sheegay in miisaaniyad sanadeedka golahaasi ay mudanayaashu ku ansixiyeen sidii ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland hore ugu soo dhaqangelisay siduu hadalka u dhigay. waxa halkan ka furmay fadhigii afraad ee golaha deegaanka Gabiilay, fadhigaasi oo goluhu isla gartay in lagaga hadlo laguna falanqeeyo 2 qodob oo qodobka koowaad yahay miisaaniyadda 2022 iyadoo xildhibaanada runtii golaha deegaanka oo fadhigan maanta ay goobjoog ka yihiin 7 xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka runtii ay isla qaateen in miisaaniyadda 2022 oo ah miisaaniyad golaweynuhu si wada jira u soo diyaariyey hawsheeduna soo bilaabantay bishii 8-daad oo aanu xil saarnay 7 xubnood uu hoggaaminayay guddoomiye ku-xigeenku soona martay nidaamkii diyaarinta miisaaniyadda guud ahaan in goluhu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu u soo dhaqangeliyey. dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiilay ahna duqa magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa sheegay in sidoo kale kalfadhigani ay ku go'aamiyeen mudanayaashu in ismaandhaafka ka dhex taagan golaha ay dhexdooda ku dhammaysan doonaan. iyo qodobka labaad oo ah in arrimaha golaha dhexdiisa taagan iyo wixii dambe yimaadaba golaha deegaanku isla gartay in lagu dhammeeyo golaha dhexdiisa, oo aanay runtii arrimahaas golaha dhaafin. labada qodobba golaha deegaanku iskula qaatay fadhiga maanta. insha allahu tacaala ana waxaan rajaynaynaa in arrimaha yara taagan ee bulshadeedu baryahanba ay maqlasayna ay halkaa ku soo afjarmi doonaan, oo ilaahay golaha runtii isu xilqaamay in arrintaasi dhexdooda wixii jira ay ku dhammeeyaan, ay ilaahay ku garab galo una fudaydiyo, iyadoon rajaynayna insha allahu tacaala in jawi wanaagsan ay arrintaasi ku soo dhammaan doonto. miisaaniyadda 2022 in goluhu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ku soo dhaqangeliyey xildhibaanada inta ogolay gacanta taagtay. saasaanu kalfadhigu runtii. sikiriye nuux ibraahim cba tv gobolka Gabiilay.